xubno ka mid a guddiga lagu muransan yahay doorashooyinka ayaa gaaray magaalada Baydhab ee caasimadda ku meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Maray la hadlin warbaahintuna waxa ay sheegeen in halkan ay usoo gaareen qabashada doorashada xubnaha aqalka sare. Rijaal Cabdi ayaa eegaya warbixintan. Xubno ka mid a guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay, gaar ahaan kuwa loo soo xulay inay qabtaan doorashada maamulka Koonfur Galbeed xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare, ayaa maanta gaaray magaalada Baydhab ee caasimadda ku meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Guddigan ayaa muddooyinka ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxay ku qaadanayeen tababaro la xiriira arrimaha doorashooyinka, inkastoo jadwalkii ay soo saareen uu fashilmay. Muddada kooban ee tababarku u socday ayaa la baray nidaamka maamulka doorashooyinka, xalinta khilaafaadka, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed. Markii ay gaareen magaalada Baydhab ee caasimadda maamulka Koonfur ee caasimadda ku meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, ayay warbaahinta la hadleen iyagoo sheegeen sababaha halkaas ay usoo gaareen inay qayb ka tahay qabashada doorashada xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kasoo garaya maamulka Koonfur Galbeed. 2021 oo heer federaal ah, insha allahu guddigu wuxuu bilaabi doonaa howlihii shaqo maalmaha ayna soo aadan, wuxuuna ku dadaali doonaa sidii loo soo saari lahaa xildhibaano tayo leh, quality leh, dadkii deegaanka iyo ummadda guud matali kara, khaasatan Koonfur Galbeed xildhibaanada kaga aadan oo noqon doona labada aqal ee baarlamaanka ugu horreeya, aqalka sare uu ku xogo golaha shacabka Soomaaliyeed. Insha allahu guddiga wuxuu qaban doonaa howshiisa qaran sida ku cad dastuurka iyo habraacyada iyo heshiisyada la galay. Waana isku dambeyn doonaa, waana isla wada shaqeyn doonaa. Aadna waa idinkaga mahadcelinaynaa. Kolleytaba waxa weeye shaqo badan baa idin dhex mari doonta insha allahu. Waxaan rajeyni doonaa inaan mar kastaba si joogta ah xiriirkeenu uu sii sarreeyo insha allah, si hufnaanta iyo wada shaqeynta doorashooyinka uu u kordho. Aada mahadsantihiin. Wuxuu safar ku ahaa ugu baxay markii la magacaabay kadib magaalada Muqdisho, isagoo ka arrinsanaya habraacyadii iyo tababaro xagga u joogay. Sidoo kaleeto guddiga wuxuu soo dhisay guddoomiyaasha iyo ku-xigeenadiisa. Sidoo kale guddiga waxay iska dhex doorteen guddi hoosaadyo oo ka mid ahaan doona, ka hoos shaqeyn doona guddiga guud. Marka guddiga sidiisana waxaa loo kala qaaday laba qaybood, sidii uu dhigayay heshiiskii agreementigii 17 September ay ku heshiiyeen madaxda qaranka, oo ahaa laba guddi, midna heer federaal uu yahay, midna isteedada laga magacaabay. Guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay ee maanta gaaray magaalada Baydhab ee caasimadda ku meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu wadaa inay qabtaan doorasho ay kasoo horjeedaan musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada oo aan weli soo magacaabin guddiyadii doorashada ee looga baahnaa. Khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka ayaa xoogeystay maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaali qoorqoor u wado dhexdhexaadin uu isugu keenaya dowladda dhexe iyo xubnaha iskhilaafsan. Dhinaca kale, ergeyga gaarka ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa markana bilaabay in cadaadis xooggan uu saaro dhinacyada ku lugta leh doorashada Soomaaliya, isagoo la kulmay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaali qoorqoor. Wakiilka gaarka ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Swan, ayaa kulan gaara la yeeshay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaali qoorqoor. Qoraal kooban oo lagu baahiyay bogga Twitter-ka iyo Facebook-ga ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa lagu sheegay in xafiiska uu ku qaabilo wakiilka qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya, isla markaana labada mas-uul ay ka wada hadleen arrimaha siyaasadda dalka. Mahdi Guuleed waxa uu sheegay in isaga iyo James Swamba ay ka wada hadleen arrimaha hortubinta u leh dalkeena, gaaraan xalinta muranka doorashooyinka 2022. Wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya James Swan ayaa sidoo kale maanta la kulmay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaali qoorqoor, isaga oo labada mas-uul ayaana ka wada hadlay ama ka wada xaajooday marxaladda siyaasadeed ee dalka, khilaafka ku geedaama doorashooyinka shalay yarahayd. Markii James Swan qadka internetka xiriir uu kula sameeyey madaxweynaha maamulkaasi Hirshabelle Cali Guudlaabe oo asnaca shaqsiga saaxiib dhowlaha dowladda federaalka, Cali Guudlaabe iyo James ayaa inaga shalay kulankoodu ahaa ama ka wada hadlayeen xaaladaha siyaasadda dalka, gaar ahaan kuwa doorashooyinka iyo sida caqabadaha loogu gudbi karo maamulkiisa, gaar ahaan xaaladda hiiraan
ayna ku dhidaa mushkilad kale oo meesheeda ka aloosan. Marka loo eego beesha caalamka ayaa markan u muuqanaysa mid cadaadis xooggan ay ku saarayso dhinacyada ku lugta leh doorashada, sidii loo wajahi lahaa xalka doorashada iyo khilaafkan sidii loo xalin lahaa. sida maanta duhurtiiba wararkeena aad ku dhegaysateen, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa qudhiisa lagu cadaadinayaa in wadahadallo uu la bilaabo xubnaha mucaaradka ama xubnaha uu kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. waxaana xoga aan helilay sheegay Mr. Roble hadda uu qorsheynayo wadahadallo inuu la yeesho xubnaha mucaaradka. ila ku dhudho xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Roble uu kulan qada ah waa kulan ka dalbaday inuu la kulmo cabdiraxmaan cabdishakuur warsame hogaamiyaha xisbiga mucaaradka wadajir iyo weliba qaar ka mid ah midooda musharaxiinta madaxweynaha. wararka qaar ayaa sheegay in kulankan uu ahaa mid uu dalbaday ra-iisul wasaaraha si xal loogu raadiyo caqabadaha iyo khilaafka ku geedaama doorashooyinka. ra-iisul wasaare Roble oo dhowaan canaan xoga kala kulmay xubnaha beesha caalamka kadib kulan khadka zoomka ay ku wada yeesheen ayaa sheegay ama dowladdaba lagu cadaadinaya sidii wada xaajood ay ula furi leeday dhinacyada ku lugta leh doorashooyinka, kuwaasoo qaarkood hogaamiyaasha musharaxiinta ayna safaro ugu maqnaa magaalada Muqdisho, qaarkood ku sugnaa Garowe oo badi hadda dib ugu soo laabteen caasimadda. midooda musharaxiinta madaxweynaha ayaa horey ka horyimid guddiga doorashooyinka lagu murisay iyagoo dalbaday in la kala diro guddigaas, oo ay sheegeen inay ku jiraan askar, shaqaalaha rayidka dowladda iyo xubno baraha bulshada dowladda ka taageera. dhinaca kale, jadwalkii labaad ee guddiga doorashada ah ee guddiga doorashada lagu murisay ayaa qarka u saaran inuu dhaqangeli waayo. warbixintana Maxamed Baatan ayaa soo koobay. jadwalkii labaad ee maalmo ka hore ay soo saareen guddiga doorashada lagu murisan yahay ee heer federaal ayaa mar kale qarka u saaray inuu fashilmo oo uu dhaqangeli waayo. guddiga doorashada heer federaal ayaa 29-kii bishii Diseembar ee sanadkii hore 2020 waxay shaaciyeen inuu isbeddel ku yimid jadwalkii doorashada aqalka sare ee loo ballansadaa inuu dhaco inta u dhexeysa 31 Diseembar 2020 ilaa 6 Janaayo 2021. jadwalka labaad ee ay soo bandhigeen guddiga lagu muransan yahay ayaa ahaa waqti kordhin loo sameeyey muddada qabashada codsiyada musharaxiinta aqalka sare, waxaana la gaarsiiyey ilaa 5 Janaayo 2021. guddiga lagu muransan yahay ayaa u daliishaday isbeddelka ku yimid jadwalkii hore oo ka dambeeyey markii codsi ugu yimid madaxweynaha galmudug Axmed Cabdikaari Qorqoor oo ahaa in muddada waqtiga doorashada aqalka sare dib loo dhigo. waqtiga loo asteeyey maanta oo 5 Janaayo 2020 ayay ku eg tahay muddadii guddiga ay sheegeen in la qabanayo codsiyada musharaxiinta aqalka sare, islamarkaana loogu dalbaday madaxweynayaasha dowlad goboleedyada inay soo gudbiyaan liiska tartamayaasha aqalka sare. sidoo kale waxa uu guddiga hore u sheegay in doorashada aqalka sare ay dhici doonto 7-14 Janaayo 2020 oo laba cisho ay ka harsan tahay, waxaana muuqatay in aana dhaqan geli karin. madaxweynayaasha dowlad goboleedka galmudug iyo koonfur galbeed oo ka mid ah maamulada taageersa filla Soomaaliya ayaa ku sugan magaalada Muqdisho iyadoo kala hadlaya madaxweyne Farmaajo arrimaha doorashada iyo sidii loo xalin lahaa tabashooyinka ka taagan hannaanka doorashada. waagaag musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle ayaa dowladda federaalka kula taliyay inay dib u soo celiso ciidamada ay geyso gobolkaasi Gedo oo uu sheegay in xiisado una ay kasii aloliyeen marka loo eego gobolkaasi. Cabdiqadir Jakaarta ayaa eegaya warbixintan. daahir maxamuud geelle oo ka mid ah xubnaha midooda musharaxiinta madaxweynaha soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey sida uu ka yeelayo haddii uu ku guuleysto xilka madaxweynaha soomaaliya ciidamada ee dowladda soomaaliya geyse gobolka gedo. musharaxa oo barnaamijka uga qayb galay magaalada garoowe ee caasimadda puntland ayaa sheegay in ciidamadaas aan la soo celin doonin hayeesho uu la imaan doono siyaasad sahli karta inay hal meel ku wada joogaan islamarkaana ay ku wada shaqeeyaan ciidamada dowladda soomaaliya ee kuwa jubbaland. waxa uu sheegay in sababta ciidamada gobolka kadi loo geeyey ay tahay colaad qabiil, wuxuuna ugu baaqay madaxda dowladda federaalk ee soomaaliya in xilliga la joogo ay dib ugu soo celiyaan magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya maadaama waqtigan uusan jirin dagaal u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya. midowga murashaxiinta waxa ay ku baaqeen amay dowladda ka dalbadeen in ciidamada gada la geeyey laga soo celiyo waa ku taaganahay go-aankaas, waa in la soo celiyo. waxaa loo soo celinaa colaad qabiil bay isu beddeshay dalka Soomaaliya, keliya ma aanay dirsanayn
أحمد مدوبي لدر سنتهاي جوبا لامبا كور لوبي سي كور دغال مجرين كراس صدرت يدوي قتمت وإن لسوعلي لكن هذا ما لسوعلي ماي وإني عم بقول لسوع عنان أي سجوا عن سياسة عن كين كرا وأنا كبدلا مدة هنا ينتهي حبة ديا لبوا يلو هاي يسكون شيء مدنا ما يفيسا ماشي ويا الله مد كان وكدل ويا تاسع بدلا هنا يسلع شيء أنا كين كرا هذا النظام كجرا لكن هذا النظام كجرا عيدا كأسوأين وسوعلي يو على هذا بقي يدل دفاع مكين أن جاءوا سياسيين تبعنا إذا مدى الدولة ده فدرال كه سوماليا يكون يتم بلوت كهر جيسي جول كجدو أي أنت بدن حوحة ولا عكم وجيه مشرحين تا يحمنها معارض ك إذا الدولة ده من الحين فرماجو هو جاميو يكون أدي أنت ناس سياسي ده كله ده هاي هل ك الدولة ده فدرال ك سوماليا نور مرة أو ك هذا الشعر أنت عايز يكون شكتي إذا مدى أس إيهين قوة الدولة ده كي كتفاع يا حد كأول حياة لابد الدولة ده شوف الله ورك إذا ترى أنا كبي حين ورك يقدم بيا قصارها كذا شد قال كذا عيش بده هوس ورد يرى ضيا كسر بحية دقال علوس أو كذا عيد قال نكتر صن بده هوس ملتري كينيا أو هالقال كعمسام قيب كعي حلوه أورك على الشباب يا كذا قال لمين دقال كيا يمد كدي مركز هذا الشجر حمنا كم يا الشباب وين رايكو قادين صلق عيدا كملتري كينيا أي كل دقان ككذا أو هوس قد مد دوبلي عيش بده هوس waxana halkaas ka dhashay dagaal saacad badan qaateen dadka deegaanka ku dhaah ayaa waxa ay sheegeen inay maqliin dhawaaq rasaas ay soo wadaarsanayeen labada dhinac sidoo kale u jeera qasaare ka dhashay dagaalkaasi oo soo gaaray dadka rayidka ee ku nool deegaanka ku dhaah ee lagu dagaalamay sidoo kale dadka deegaanka ayaa sheegaya in cabsi ay ballaaray la soo dirsay intuu dagaalku socday maadaama ay ka baqdin qabaan in ay shabaab mar walba halkaas ay soo weerari karaan madama uu ku yaalo saldhiga ciidanka Kenya oo qaybta ka ah howlgalka AMISOM ee Soomaaliya wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya deegaanka ku dhaah ee Jubada Hoose ayaa waxay sheegeen ciidamada Kenya ee deegaankaasi ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo military oo ay ku doonayaan inay isku bilaariyaan deegaanka kamid ah gobolkaasi gudoomiyaha cusub ee maxkamadda sare ee dalka dhawaan la magacaabay oo maanta xilka la wareegay ayaa degreen durba u diray saraakiisha kool gala saldhigida booliska gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya maxamuud axmed xasan darab oo maanta xilka la wareegay degreen ad ku diray saraakiisha ciidanka dawladda ee kool gala saldhigida waxa uu sheegay in taliska in talisida saldhigida loogu baahan yahay inay hubiyaan sugidda amniga iyo liba inay hubiyaan dadka ay soo qabanayaan ayna u soo gudbinayaan maxkamadda ciidanka qalabka sida waxa uu tilmaamay in sidoo kale loogu baahan yahay inay hubiyaan oo eegaan galka iyo marqaatiyasha dadkaasi si loo eego ama qaab waafaqsan sharciga u yaala dalka asaga oo sheegay inaan la iska yeeli doonin in wax sharci ka baxsan lagu maago muwaadiniinta Soomaaliyeed gudoomiyaha ayaa tilmaamay inuu ku shaqeyn doono sidii loo heli lahaa adeeg cadaaladeed oo tayeysan ayna ku qanacsiin dhammaanba bulshada Soomaaliyeed iyo waliba ciidamada qalabka sida ay Soomaaliyeed dhawaan ayaad markii dowladda Soomaaliya ay xilkii ka qaaday Liibaan Cali Yarow ayna u magacaawday gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ay Soomaaliya sarkaalkan dalab oo hadda xilkiisa ama maantaba xilkiisa la wareegay dowladda Soomaaliya waxa ay soo dhaweysay heshiiska ay gaareen dowladaha Qatar iyo Saudiiga Awais Bashir ayaa ino soo koobay warbixintan war saxafadeed ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa mar kale looga hadlay arrimo ku aadan xisadda dalalka Khaliijka gaar ahaan heshiiska hordhaca ee laga gaaray Saudiiga iyo sidoo kale Qatar dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ugu horreen waxa bogaadin ay u soo jeedisay dadaalka dowladda Kuwait ee xaalka hordhaca ay kaga gaartay xisadaasi inay xaliso sidoo kale waxa ay madaxtooyada Soomaaliya soo dhaweysay bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kuwait ee ku saabsan maradalka dadaaladii dib u heshiisiinta boqortooyada Saudiiga iyo dowladda Qatar dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay soo dhaweynaysaa bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kuwait ee ku saabsan maradalka wadahadalada dib u heshiisiinta boqortooyada Saudi Arabia iyo dowladda Qatar ayaa lagu yiri warsaxafadeedkan qoraalkan ayaa sidoo kale ku sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya inay muhiim tahay soo celinta xiriirka ka dhaxaya labada dal iyo dad walaalaha
ugu dambeyn dowladda Soomaaliya ayaa hoos ka xariiqday in ay ka go'antahay xoojinta xiriir diblomaasiyadeed oo ku dhisan dhexdhexaadnimo iyo wax wada qabsi. Soomaaliya waxaa mar walba ka go'an xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed oo ku dhisan dhexdhexaadnimo, wax wada qabsi iyo ilaalinta xasiloonida iyo madax banaanida dalalka aan walaalaha nahay, ayaa marka lagu yiri warka ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya ayaa horey go'aan dhexdhexaadnimo waxay ugu qaadatay xiisadii diblomaasiyadeed ee ka dhex dhalatay dalalka Khaliija. ugu dambeyna UK ayaa soo saaraysa tallaabooyinka dhanka socdaalka oo ay qaadi doonto dowladda Britain. dowladda UK ayaa maanta gelinka dambe la filayaa inay ku dhawaaqdo inay soo saarto go'aan ay ku soo rogayso xayiraad dhanka socdaalka caalamiga ah, sida ay BBC-da ay u sheegeen xubno ka mid ah wasiirada Britain. waxaa la aaminsan yahay in arrintani baaritaano ay la xiriirto dhanka duulimaadyada caalamiga ah, iyadoo la tixgelinayo xanuunka COVID-19 oo Britain mar kale la daalaa dhacayso. inkastoo aysan jirin xaqiiqooyin la xiriira noocyada baaritaanada iyo weliba noocyada ay adeegsan doonto dowladda Britain xayiraadda socdaalka caalamiga, laakiin wasiir ka tirsan Britain ayaa BBC-da u sheegay in qorshahaasi uu ku fikiraya ra-iisul wasaaraha dalkaasi Britain, Boris Johnson. tallaabadan ayaa imaaneysa kadib markii wasiirka koowaad ee waddankaasi Britain, Boris Johnson, oo warbaahinta u sheegay inay doonayaan inay dhaqan geliyaan tallaabooyin dheeraada si loo xakameeyo xadidaadna lagu soo rogo socdaalka caalamiga ee Britain. waxa uu sheegay in wasiirada koowaad ee waddamada Scotland, Wales, Netherlands, Ireland dhammaantood ba ay kala hadleen sidii loo xaqiijin lahaa in go'aan isku mid ay u wada qaataan, maadaama dhammaan waddamadaasi yihiin kuwo markani la daalaa dhacaya fayraska corona oo u muuqanaya mid qaaradda Yurub hadda mar kale ku soo rogaal celiyay. Britain ayaa ka mid ah meelaha ay cudurkani la daalaa dhacayaan, waxayna hadda dowladda Britain ay sheegtay iyada oo kaashanaysa waddamada Scotland, Wales, Netherlands iyo Ireland ba ay go'aanadan qaadan doonaan si loo xakameeyo fayraskan sii baahaya.